السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحرن جنال كمركة لسود وهذا آدي هذا وما تنتهين ما أنت وثلاثة ونستي طبعا كبيشة سديدات أغسطس سنة كلا بدو كن إيو اللحية لباتنك من الصوتا مالين كستو حيابة عصوبيات كمقليسة شاكداً أنا إذن لو ذاقيو وشاكل لغيابه إن أتكو وريرتان لكن بل إنت أن كأودو أيان بل إذن فهنسين دونا وشانقف أو ويل سوماليا كجرو أو كو إيديسان مسوق ماسوق iyo ka ganacsiga haweenka jirkooda. Afar qof waxay ku eedeysan yihiin arinta ka ganacsiga jirka haweenka iyo musuqmaasuq dhinaca Medicaid-ka. Wiilka Soomaaliga ah dhinaca musuqmaasuqa Medicaid-ka ayuu ka soo galaya. Baaritaan muddo 5 sano socday ayaa dacwad-oogayaasha degmada Hennepin ay ku dhawaaqeen labadii maalin ee u dambeysay baaritaankooda waxyaabaha ka soo baxay waa la soo xiray 5 qof oo wiilka Soomaaliga ah uu ku jiro. qaarkood damaanad ayaa lagu sii daayay oo baasaboorkii ayaa laga reebtay maxkamad kale ayaa loo ballamiyay kuwana wali xabsiga ayay ku jiraan oo wali damaanad laguma sii daaynin. sheekadan oo laga yaabo inaad ku wareerto ayaan bal kula wadaagaya bal marka hore soo dhawo. labadii maalmood ee la soo dhaafay gobolka Minnesota waxa ka soo ifbaxday sheeko la yaab leh oo dacwad-oogayaasha degmada Hennepin ay ku dhawaaqeen. waa kiis isugu jira ka ganacsiga haweenka jirkooda iyo sidoo kalena musuqmaasuq dhinaca Medicaid-ka ah oo hal koox oo wada jir ah ay sameeyeen. wiil Soomaaliya ayaa ku jira oo isagu wali aan dacwad dhinaca ka ganacsiga haweenka jirkooda aan lagu soo oogin laakiin dhinaca musuqmaasuqa Medicaid-ka dacwada lagu soo oogay. isaga kiiskiisa waan u tagi doonaa. laakiin 4 qof oo la kala yiraahdo Frank Reeves oo ah nin kan madowga ah oo idin muuqda iyo 3 dumarka oo la leeyahay xiriir ayuu la lahaa oo la kala yiraahdo Victoria Comonash, Catherine Thomas iyo waliba Andrea Samson oo iyadu waliba dacwad ooge degmada Anoka County ka tirsanayd ah ayaa waxa lagu soo oogay in muddo sanado ah haweenka nugul inta ay raadsadaan ay guryo u kireeyaan jirkooda ay ka ganacsanayeen. ninkan madowga iyo 3 dumarka oo cadaanka ah ilaa iyo hadda inta la og yahay 13 dumar ah ayay muddo 5 sano ah ay jirkooda ay ka ganacsanayeen inta online-ka website ay sameeyeen xayeysiin ay u sameeyaan guryana ay u kireeyeen ayaa $100 qofka waxa la dhahayay address-kaas tag markaad hawshaada dhameysato waraaqdaasi envelope waxaad ku ridaa $100 goobtana uga tag. waliba mararka qaar waxa la leeyahay muuqaalo ayaa laga duubayay iyadoo hablahan jirkooda laga ganacsanayo. deegaanada marka ay hawshan ka sameynayeen oo guryaha ay ka kireysteen waxaa ka mid ah Minneapolis, Bloomington, Edinburgh, St. Louis iyo waliba deegaanada ku hareeraysan. baaritaankan muddo 5 sano ah ayuu socday waxaana waday hay'adda la yiraahdo BCA, Bureau of Criminal Apprehensions iyo sidoo kalena waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan la dagaalanka ka ganacsiga bini'aadamka ilaa iyo sanadkii 2021 ayaana baaritaankan ay wadeen. marka 4 qof oo idin muuqda oo wiilka Soomaaliga wehliyana dhinaca kale waxa ay kala haayeen kambaniyo 2 kambani oo la kala yiraahdo Reef Autism Center iyo waliba Reef Health oo lacago 2.5 milyan iyo 4.5 milyan ay ku qaateen isla markaana dadkan dhibanayaasha ah ay ka dhigayeen in iyagu magacooda intay xadeen isla markaana ay lacago Medicaid ay ku dalbanayeen. marka 4 qof waxa lagu soo oogay mid kastaba 26 dacwadood ayaa lagu soo oogay. dacwadahaasina waxay kala yihiin inay xayeysiin u sameynayeen ka ganacsiga jirka bini'aadamka halka sidoo kalena lagu soo oogay in ay ka faa'iideysanayeen in sidoo kalena ka ganacsiga jirka bini'aadamka ilaa iyo 104 dambi oo felony ah ayaa guud ahaan ay ku eedeysan yihiin. waxaa sidoo kale jirta in haweenkan jirkooda ay ka ganacsanayeen ay ahaayeen haweenka nugul. haweenkaasi ma aysan haysan guryo ama darooga ayay qabatameen ama sidoo kale wax lacaga ma aysan haysan. haweenkaasi ayay soo wadaan guryo ayay magacooda ku kireeyaan markaasi kadibna kambaniyada ay leeyihiin ayaa haddana waxa ay uga dhigaan in dadkaasi lagu hayo oo magacooda intay xadaan aqoonsigooda ayay waxay Medicaid uga dalbanayeen gobolka in uu lacag ku siiyo. marka waa 2 howlood
oo isku dhex jirta ayaa dadkaasi ay qabanayeen. waxaa sidoo kale jirta mid ka mid ah haweenkaasi saddexda oo la yidhaahdo Andrea Simpson inayba ahaydba qof sharciga yaqaana ilaa iyo sanadkii 2017 ay ku xigeen xeer ilaaliye ay ka ahayd maxkamadda ama xafiiska xeer ilaalinta ee Anoka County. waxaana la xiray bishii February, markaasi kadib ayaa shaqada laga ceyriyey. marka iyadoo og oo sharciga taqaana ayay howshan haddana mar kale ay faraha kula jirtay. waxaa sidoo kale jirtay in haweenka ay jirkooda ka ganacsanayeen oo magacooda la qariyey ay ahaayeen haween aada u da'yar. mid ka mid ah oo nambar 13 la siiyey waxayba u dhimatay darooga ay iska badisay iyadoo 21 jir ah. dhibanaha tobanaad isagana waxa ay sheegtay in ay shaqo bilowday bishii Agosto ee sanadkii 2022 iyadoo 19 jir ah. dhibanaha 11aadna waxa ay tiri waxa aan ahaa 18 jir markii shaqadan laygu soo daray bishii Oktoobar ee sanadkii 2025. marka howshaasi ayay wadeen. dadkan waa la soo xiray jimcihii. ninka howshan madaxda u ahaa oo la yiraahdo Frank waxaa la yiri waxaa damaanad ahaan loogu sii deyn karaa $500,000 oo doolarka Mareykanka, halka sidoo kale Victoria Kamonash iyo waliba Andrea Simpson la yiri mid waliba $300,000 oo doolarka Mareykanka ayaa lagu sii deyn karaa. haddaba wiilka Soomaaliga ah ee Salmaan Axmed Cali oo 30 jir ah isagu kiiskan xaguu ka soo galaya. Salmaan waxay shirka ahaayeen ninka howshan madaxda ka ahaa oo la yiraahdo Frank Reeves, waxayna shirka ku ahaayeen kambaniyadan Reef Autism Center iyo waliba Reef Health. waxaana la sheegay in Salmaan oo ilaa hadda isaga kiiskan ka ganacsiga haweenka jirkooda aan lagu soo eedeyn laakiin musuqmaasuq dhinaca Medicaid-ka lagu soo eedeeyay in isaguna uu ku caawiyay arintan musuqmaasuqa dhinaca Medicaid-ka. isla markaana sidoo kalena waxaa lagu soo oogay dambiyadaasi la xiriira dhinaca musuqmaasuqa. Salmaan oo waaxda gobolka u qaabilsan adeega dadweynaha ay u aqoonsatay inuu yahay qofkii qaxootiga ah ee ugu wanaagsanaa laguna sharfay isla markaana ganacsi bilaabo ayaa howshan ku lug lahaaday. waxaana sidoo kale jirta ninka caanka ah ee maalqabeenka ah oo la yiraahdo David Olari oo Shark Tank ka mid ah dadka maalgashiyada sameeya in uuba ku maalgashtay ab uu sameeyay wiilkan Soomaaliga ah ee Salmaan Axmed Cali $1 milyan. marka Salmaan waxyaabaha lagu helay waxaa ka mid ah hadda in lacag ilaa iyo $150,000 inta kambaniyadaasi uu ka soo bixiyay accountigooda isaga account business uu leeyahay uu ku shubay. marka waaranti ayaa loo soo jaray Salmaan Axmed Cali Khamiistii. gelinkii dambe ee Khamiista ayaana la soo xiray. shalay oo Isniin ahayd ayaana $100,000 oo damaanad ah lagu sii daayay Salmaan. baasaboorkiina garsooruhu waxa uu ku amray in uu soo wareejiyo, waxaana lagu amray in uusan Minnesota ka bixi karin. waxaana maxkamadda dib loogu soo celinayaa 4 bisha Oktoobar ee 10aad ee soo socota ayaa xilliga maxkamadda mar kale la horkeenayo ay tahay. marka sidee lagu ogaaday in dadkan ay ku lug lahaayeen musuqmaasuqa Medicaid-ka isla markaana ka ganacsiga haweenka jirkooda? baaritaanka asagoo socdo lagu wado in dadkan ay ku lug leeyihiin in haweenka jirkooda ay ka ganacsadaan ayaa mid ka mid ah meelaha lacagaha Medicaid-ka ay u dirsanayeen shirkadaha caymiska ayaa waxaa jirtay inay la soo xiriirtay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee gobolka. waxay yiraahdeen dadkan waan ka shakisanahay. markii la eegayba waxaa la ogaaday dadkan inay yihiin dadkii uu baaritaanka dhinaca ka ganacsiga jirka haweenka uu ku socday. sidaasi ayaa labada kiis la isugu xiray isla markaana loo soo qabtay oo xabsiga loo dhigay. marka sheekadan waa sheeko la yaab leh oo gobolka Minnesota ka soo baxday 2 maalmood ee u dambeysay ilaa iyo 3 maalmood ee u dambeysay. isla markaana hadda dadka qaarkood waa ay xiran yihiin oo weli xabsi ayay ku jiraan, mana la sii daynin. halka Salmaan isaga lacag damaanada lagu sii daayay, baasaboorkiina laga reebtay oo lagu yiri kama bixi kartid gabagabi ahaanba gobolka Minnesota. marka waa tan xeeralyaha degmada Hennepin Mary Moriarty iyo sidoo kale mid ka mid ah baarayaasha hay'adda BCA-da oo ka hadlaya in baaritaanka weli uu socdo. dad kale oo dhibanayaana laga yaabo inay jiraan, waxaana laga dalbaday inay la soo xiriiraan xafiiska xeeraalinta ee degmada Hennepin haddii ay jiraan dad kale oo raggan xiran iyo dumarkan isugu jira ay jirkooda ay ka ganacsadeen. waxaana la sheegay in dad cusubba ay soo baxayaan oo horay ay dadkan jirkooda ay uga ganacsadeen isla markaana ay dhibaateeyeen. waa kuwan iyagoo ka hadlaya oo dhahaya dadkan waa la qasbay in jirkooda laga ganacsado isla markaana lacagahaasi ay qaataan.
No one wants to be involved in a sex trafficking ring. It is something that happens to you. The 13 victims and others are victims and suffered great harm from being forced to be in the sex trafficking ring. This represents a culmination of a multi-year investigation into these defendants that is continuing to be active and ongoing to continue to uncover additional criminal activity potentially of the work that they've done. aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin cilmi waaro idin la sida iyo nabadgelyo